بسم الله الحمد لله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. maanta barnaamijka kobcin fikirkaaga waxaan ku soo qaadan doonaa duruus fara badan oo tixanaha ku saabsan haweeneyda uurka leh ama xaamilada. sida ogsoonnahay, gabadhu markay uur leedahay ama markay xaamilo tahay, inta badan waxaa la yiraahdaa ama waxay tahaba riski bay ku jirtaa, ma fahmaysaa, ama khatar bay ku sugan tahay, sababtoo waxyaalo fara badan oo jirkeeda ah ayaa isbedelaya, difaaca jirkeeda ayaa isbedelaya, waxyaalo fara badan oo jirkeeda ayaa isbedelaya. mar walba marka haweeneyda uurka leh ama xaamilada waxay u baahan tahay daryeel gaar ah ayay u baahan tahay. sidaa daraaddeed marka barnaamijyada soo socda waxay ku saabsanaan doonaan haweeneyda uurka leh, maalintii uurka yeelato ilaa maalinta ay dhalayso ayaanu ka sheekeyn doonaa waxyaalaha ugu muhiimsan ee loo baahan yahay inay samayso. waxaa ogsoonahay uurku waxa weeye waa process ilaahay subxaanahu watacaala ugu talagalay inuu barnaamijka dhulka ku fidiyo magaras, inuu ilaahay subxaanahu watacaala ugu talagalay inuu bini aadamka ku kordho, mafahamaysa, ku sii jiro ilaa maalinta qiyaamaha. laakiin uurku inta badan wuxuu socdaa ama xilligiisu waxaa yidhi waxa weeyaan 280 maalin buu socdaa, 280 maalin ama 9 bilood ama 4 week. 4 week inta badan 2 week buu ku darsan karayaa, 2 weekna waxa weeyaan wuu ka hormari karayaa. soo inta badan waa normal, haddii inta ka baxsan tahay normal baaha. haddaba sidee baad ku ogaan kartaa inaa uur leedahay? sidee baad ku ogaan kartaa? calaamadaha koowaad aad ku ogaan karto waxa weeyaan xilligii uu dhiigga ama caadadii ay kugu dhici jirtay ayuuna kugu dhicin, ma fahmaysaa, caadadii xilligii ku imi jirtay kuma imanayso, amenorrhea. sidoo kale waxaad dareemaysaa naasaha inay ku damqanayaan, waxaad dareemaysaa marar qaar waxa la yidhaha cramp, aad dareemaysaa marar qaar waxaad dareemaysaa muudkaaga isra bedela, waxaad dareemaysaa mamatag, waxaad dareemaysaa marar qaar lablabo, marar qaar waxaad dareemaysaa madaxa ku xanuuna. xilligii ama frequency-ga ama inta badan xilliga aad kaadin jirtay xilli ka badan baa in laga yaaba suuligii aad booqato aad kaadiso. intaas waxa weeyaan waxyaalo fara badan way sababi karayaan, laakiin sidee baa ku xaqiijin kartaa, inaad uur leedahay? inta badan waxaa dhacda ama waxaad farmasiyaha kasoo iibsan kartaa waxa la yiraahdo home pregnancy test. home pregnancy test waxa weeyaan waxaa kuu sheegaysaa waa test yar oo waxaad samaynaysaa inaad uur leedahay, in kale ayuu kuu kala xaqiijinaya. dabeetana markaa uurku inta badan waxaa la eegayaa inuu magarasa kaadida ama dhiigaaga laga helay hormoon la yiraahdo human chorionic gonadotropin oo loo soo gaabiyo HCG ayaa la yiraahdaa, loo soo gaabiyo. hormoonkan waxaa soo saara waxaa ogsoonahay ilmaha markii magarasada spermiga iyo magarasada egg markay wada kulmaan, dabeetana waxay imanayaan, inta badan waxay ku kulmaan fallopian tube, markay ku kulmaan ayaa waxay imanayaan soo gelayaan meesha la yiraahdo ilmagaleenka ay soo gelayaan, mafahmaysa, uteruska ama ilmagaleenka ay soo gelayaan. dabeeto markaa waxaa bilaabmaya inuu samaysmo waxa la yiraahdo placenta, ama soomaali loo yiraahdo maneerta. maneerta inta badan waxay samaysaa adigii iyo canugii de dhalanaya meesha ku koraya ayay idin dhexaysaayo dheecaan iyo nafaqay halkaas ka qaataa. marka hormoonkan marka waxaa sameeya maneerta ama placenta ayaa samaysa. inta badanna waxaa fiican inaad ogaato xilligii magarasa caadada kugu dhici jirtay markii week ama 2 week markii aad dhaafto ayaa testing samayn kartaa, ayaa ogaan kartaa wixii inta ka horreeya laga yaaba inuu magarasada ama false positive ama negative oo qalad inuu ku siiyo ayaa dhici kartaa. haddaba sidee baad u samaynaysaa? marka aad soo iibsato farmasiya kasoo iibsato oo guriga la imanaysaa, aroortu wuxuuna fiican yahay aroorta hore, marka kaadida ugu horreysa aroorta hore aad kaadiso marka kasoo kacdo ayaa waxaad ku shubaysaa qaybta hore, waad ka tegaysaa qaybta dhexe ayaa caagad yar ama magarasa qoraareed yar ku shubaysaa, dabeeto baashan baad kusoo qaadaysaa, fahmaysaa. marka aad kusoo qaado waxaa jirta meel yaroo magarasada lagu shubo, xaggaasa ku shubaysaa, dabeetana meesha magarasada ku qoran tahay CT ku qoran tahay ama testiga meesha ku qoran tahay ayaa wuxuu ku sheegayaa gabadha hadday uur leedahay, wuxuu ku sheegtay magarasada 2 leen baa samaysmaya sida sawirka ka aragto. haddii uu 1 leen samaysmo gabadhii macnaheedu waxa weeyaan waa negative uur malaha, laakiin haddii 2 leen xagga ay samaysmato gabadhii waa positive uur ayaa leedahay magarasa.
sida sawirka ka arkaysan faham sala labadaba laba leen markay noqoto uur bay leedahay hal leen markay noqoto uur ma laha dabeetu markaa inta ogaato in uur leedahay waxa u baahan tahay sida ugu dhaqsiya badan xarumaha caafimaadka in la xiriido sida magarasada ama xarunta sida magarasada ku daryeelaan caafimaadkaaga ay ula socdaan waxa u baahan tahay oo kale inaad sameyso ama inaad qaadato wax la yiraahdo yani folic acid folic acid waxaad qaadanaysaa inta la yiraahdo 400 oo microgram 400 oo microgram baad qaadanaysaa yani 12 week ugu horeysa 12 week ugu horeysa kaliya dabeetu wixii kugu caawiya folic acid wuxuu ku qaadashiisu wuxuu kugu caawinayaa inuu ka hortago yani inay magarasada wax la yiraahdo birth defect inay ku yimaado ama magarasada neural tube kaga ama neural tube ka inta badan waxa weeyaan waa ilmaha markay ilaahay abuurmayo meesha ugu horeysa ka abuurmaan ama maskaxda meesha ka samaysmato maskaxda iyo waxa la yiraahdo spinal cord ka ama magarasada laf dhabarta meesha ka samaysmato wuxuu kugu caawinayaa marka in laf dhabartooda ama canuga samaysmay laf dhabartiisu in si fiican u samaysmato oo si fiican u samaysay kugu caawinaysa sida sawirka ku aragta magarasada waa maasanta marka barnaamijka xagga soo joogi doona barnaamijka soo socda insha Allah waxaan kaga sheekeyn doonaa sidee baad ku qiyaasi kartaa ku ogaan kartaa xilliga la qiyaasayo inaad dhali karto xilliga aad qiyaasayso inaad dhali karto sidee baad ku ogaan kartaa adigu xisaabsanaya cidna u baahnayn la socda insha Allah barnaamijka soo socda السلام عليكم ورحمة الله